kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka muuqaalka dunida wadahan oo kale aad uga barateen barteena barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa umuraha caalamka iyadoo sidoo kale falanqeymaha siyaasadda umurihii ugu dambeeyay caalamka xiisadda u dhaxaysa waddankaasi suudaan iyo weliba itoobiya sheekada ku saabsan dagaalka ruushka hubka nukliyeerka oo la geynayo waddankaasi belaruus ayaan sidoo kale idiinheennaa iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey ruushka uu ku hanjabay in dagaal uusan ka waaban doonin haddii xadgudub lagu sameeyo gobolkaasi qirim ama kremia fadlan subscribe saaro sii sheer garee saaxiibadaada la wadaag haddaba aanu ku bilownay waxaanu aadi doonaa xiisadda u dhaxaysa waddamada suudaan iyo itoobiya oo la tilmaamayo mar kale cirka inay isku sii shareerayso sida lagu daabacay barta wakaaladda wararka suudaan ee ambaar waxa la sheegay ciidamada dowladda waddankaasi suudaan ayaa ballan qaaday jawaab inay ka bixin doonaan dilkii ciidamada itoobiya ay ku fuliyeen 7 askari oo suudaaniyiina iyo ruux kale oo rayida xoguhu waxay tilmaamayaan in arrinta ay la xiriirto muran dhanka xuduudda u dhexeeya labada dal oo muddooyinkii ugu dambeeyey socday taariikhiyana la tilmaamayo in 10 sano uu gaaray haddaba ciidamada dowladda waddankaasi suudaan ayaa sidoo kale madaxooda ugu sarreeya waxa uu ka diray dilka askartantaasi isla markaana wuxuu sheegay falkan inuusan noqon doonin mid jawaab la'aana isla markaana si cad laysula xisaabtami doono ciidamada ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen falkan inuu yahay mid ka hor imanaya dhammaan shuruucda caalamka iyo weliba caadooyinka dagaalka sidoo kale waxaa lagu sheegay xeerarka caalamiga iyo kuwa bini'aadamnimada inuusan meelna ka soo gelaynin waxaa lagu eedeeyey ciidamada itoobiya inay soo bandhigeen meedadka askarta oo lagu toogtay goob fagaaraha isla markaana shacabka hortiisa xoguhu waxay intaa ku darayaan in wacaad ay ku marayaan dowladda waddanka suudaan in jawaab ku habboon ay ka bixin doonaan falkan ay ku tilmaameen mid fulaynimo ah dhiigga dadka reer suudaan waa mid qaali ah mana aha mid si bilaasha looga aamusi karo isla markaana waxay noqon doontaa si cad mid loola xisaabtamayo dowladda itoobiya ayaa lagu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi suudaan ayaa war qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay suudaan in si degdeg ah ugu yeerayso safiirkeeda oo fadhiya magaalada addis ababa ee waddankaasi itoobiya si ay uga wada tashadaan arrintan iyo weliba xitaa qaabka ugu habboon ee looga jawaabi karayo ma jirto wax jawaabi ka bixiyeen reer itoobiya laakiin haddana xiisadda ayaa cirka isku sii shareeri karaysa waxaana suurtagala inuu dhaco dagaal labada dhinaca oo xuduudda ka bilowda kaasoo itoobiya iyo weliba suudaan u horseedi karaya waddo kale oo mugdiya iyo mustaqbal aan la mahadin doonin dowladaha greega iyo weliba iiraan ayaa si adag iskula hadlaya isla markaana lahjadahooda waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa aad u adkaatanina waxay ka dambaysay kadib markii markab uu lahaa waddankaasi iiraan ay joojiyeen ciidamada greega taasoo keentay dhowr bilood in isagu gacantooda ugu jiro cali akbar sifaay oo isagu dekedaha iyo weliba xitaa saadaasha cimilada haysta ayaa waxa uu ka warramay dowladda greega inay sii daayeen markab waxa yarnaa waqtiyadii ugu dambeeyey kuwaas oo ay qabteen ciidamada badda greega 19-kii bishii abriil ayay ahayd markii jasiiradda iva lagu qabtay markab laga leeyahay waddankaasi ruushka oo lagu magacaabaya begas markaasi waxaa sara loo taagay calanka ruushka wixii ka dambeeyey 8-dii bishii abriil ayaa la tilmaamayaa inay ahayd waqtigii sare uu qaaday calanka waddankaasi iiraan tallaabadan lagu suray markabka calanka iiraan ayaa ka dambeysay cilaaqada ka dhexaysa yurub iyo weliba iiraan iyo waxay qaabaynaan lagu soo rogin naftada waddankaasi iiraan markabka ayaa waxaa saarnaa shixnado nafta isla markaana laga keenay waddankaasi ruushka sidoo kale maraykanka ayaa wakhtigaasi soo farageliyey waxaana uu ku amray greega in la baaro isla markaana la eego waxyaabaha ku qarsoon shixnada naftada laakiin intaa wixii ka dambeeyey waa la sii daayay sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi iiraan waxaana ay tilmaamayaan in jawaab celin ay ka bixiyeen dowladda waddankaasi iiraan iyagoo sidoo kale joojiyey markab laga lahaa waddanka greega dowladda waddankaasi urduna waxay la tacaalaysaa xaaladda dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii haanta gaaska iyo sunta koloriinta ee dekedda magaalada aqaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wax layska weydiinayo qaabka lagu diyaargaroobay qalabkii lagu shaqaynayay habka gaadiidka iyo weliba xitaa sida loo ilaalinayo shaqaalaha dekedda iyo dhulka guud ahaan waxyaabo badan ayaa wax layska weydiin doonaa sida dowladda waddankaasi urdun madaxda ugu sarreysa ay ku warrameen maadaama sababta ugu weyn ee shilka keenta la tilmaamayo inay tahay xargaha ku rarnaa taangiyada iyo weliba xitaa qaabka mishiinada ay ula dhaqmeen
dawladda waddankaasi Urdun ayaa ku dhawaaqday in la diiwaangeliyay 13 qof oo geeriyootay 6 ka midna ay yihiin ajaanib ka shaqeynaysay markabka halka 300 qof in ka badan ay ku dhaawacmeen kuwaas oo loo gudbiyay isbitaalada militaryga dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee magaalada Caqaba Hamza Al-Haji Hassan ku xigeenka madaxa dhaqaalaha Caqaba oo la hadlay telefishinka Al Jazeera ayaa isagu wuxuu sheegay qaraxan dadkii ku waxyeeloobay inay heleen daweyntii loo baahnaa isla markaana ay jiraan kiisas aad u daran oo haatanba xaaladooda la tacaalayo waxana loo gudbiyay caasimada waddankaasi Urdun ee Amman iyadoo la tilmaamayo ilaa iyo 130 qof oo dhaawaca oo weli helaya daweyntii loo baahnaa isla markaana xaaladoodu qaarkood ay tahay mid halis ah waxa inta lagu daray in kaadiriinta aqoonta u lahayd weli ay la tacaalayaan shilkaasi isla markaana 8:40 saac kadib dakada ayaa la tilmaamay in la nadiifinayo dibna loo furi doono gudi baaris ayaa lagu dhawaaqay oo ku aadan shilkaasi dadka faraha badan ku waxyeeloobay waxa uu ka dhashay weliba xitaa sababihii fududeeyay in lala tacaali doono ra-iisul wasaaraha dalka Urdun Bishaar Al-Qasawna ayaa sidoo kale isagu sheegay in dakada dib loo furayo isla markaana dadkii ku waxyeeloobay la tacaali doonto boqortooyada dalkaasi Urdun Dmitri Dev oo ku xigeenka madaxa golaha amniga qaranka Ruushka ayaa xaqiijiyay weerar kasta oo ka yimaada wadamada xubnaha ka NATO kaasoo lagu soo qaado gobolka Crimea ama jasiiradda Qirim ay tahay duulaan qawan iyo waliba ku dhawaaqis dagaal ayna horseedi karayso inuu qorxo dagaalkii saddexaad ee adduunka halka shirkadaha Turkiga gaar ahaan shirkada Baykar ay ku dhawaaqday inay siinayso ciidamada Ukraine 3 ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee beereqdar TB2 ee Ukrainiyiintu ay isugu difaacaan dhanka kale sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Mareykanka ayaa sheegay in dawladdiisa ay doonayso inay ku soo rogto cunqabateyn cusub Ruushka kuna bartilmaameedsanayso silsiladaha sahayda kuwaas oo dhanka difaaca loo adeegsado waxaa la tilmaamayaa cunuqabateynta inuu saameyn doonto in ka badan 500 shirkadood iyo weliba saraakiil kare kuwaasoo la sheegay khatar inay ku yihiin madax bannaanida Ukraine iyo weliba caburinta mucaaradka iyadoo la tilmaamayo in dowladda waddankaasi si adag ay ula tacaamuli doonto sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay cunuqabateyntan inay noqon doonto mid saameyn ku yeelan karaysa hay'adaha cilmi baarista difaaca dalka Ruushka iyo waliba shakhsiyaadka daraasaadka u sameeya dowladda dalkaasi waxaana lagu micneeyay ujeedadu inay tahay in lagu wiiqo awoodda waddankaasi Ruushka fiinka madaxweynaha waddankaasi Ruushka Dmitri Peskov ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Vladimir Putin aanu kala hadlin keenista gantaalada nukliyeerka ee Minsk ee Belarusia intii lagu guda jiray kulankii dhigiisa Belarusia Aleksandro Lukashenko uu isagu kula kulmay magaalada Strasbourg ee waddankaasi Ruushka hoggaamiyaha G7ka ayaa ka walwalay intii uu socday kulankii Jarmalka waxaana ay ka muujiyeen walaac weyn suurtagalnimada in gantaalada nukliyeerka Ruushka uu wareejiyo waddankaasi Belarus bishii February ayaa ahayd madaxweynaha waddankaasi Belarus inuu ku dhawaaqay dalkiisa inuu codsaday in la keeno hubka nukliyeerka isla markaana Ruushka uu isagu ka codsaday in halka uu geeyo marka NATO iyagu ay geeyaan hub waddankaasi Poland iyo waliba xitaa Lithuania